ma gashi sakariyo dagaalkii dumeer ma gashi hadaba ninkani dagaalkii dumeer uu galay waliba wuxuu ka sameeyay dagaalkii dumeer arimo khaas afar balato waxa yiraahdaan balato ba jira ma garanayaa du jandaaranku maalin makhribeed waxa la soo weeraray dumeera maxay heedena buurta ayay niman faar la yiraahdo waxa watay nin la yiraahdo warcad ismaan dubadni la yiraahdo ayaa faarta watay wuxuu la hadlay dugsiye nin la yiraahdo dugsiye oo isagu nin aad u fiican waa nin aad u fiican dugsiye uu ciyaalkii magaalada laakiin waa laga ilaaliyaa iska daayay en dugsiye uu la hadlo wuxuu yiri war dugsiyo buurtaasi waxaa dhici karta in dabarjabna lagu sameeyo ay ciidamada eritriyaanku dabarjab nagu soo sameeyaan ayaa dhici kartay wuuriye intaanan buurtana loogu soo duurin bal waxaan naga rabnaa buuri ciidamo inaad noo dhigtiin xagga dambo naga ilaaliya inay dabarjab yimaadaan waxaa la soo diray saddex baa la soo diray balato GGNta qolada la yidhaahdo waxaa watay nin la yidhaahdo maxaydeena Ilyas nin kale haddana jiray oo mad aragtay la yidhaahdo Cali Axmed Yuusuf Muuha oo canfariya nin canfariyana qolo kale watay oo dhaawac ku noqonaya ninka canfar uu ku dhaawacmay meesha waa ragga ragga loo baahan yahay maaha kuwan dagaalka gelin ee dadka lacagaha ka jaranaya maaha waa ka canfarta dhaladku dumeera intay galeen bay ku dhaawacmeen waa ninka Axmed Yuusuf ani leeyahay iyo nin kaloo mad aragtayay magaciisa iga baxsado uurweynaa haddaba maxaydan blatoo kooxdan gruubkan uu ninkan ku jiray ina ogaas waxaa wata nin uurweyne ah halka dambaa la dhigay oo buurta ayay halka dambe ka ilaalinayeen in dabarjab lagu soo sameeyo parce que effectifka ciidanka uu yaraa effectifka ciidanka Jabuuti uu yaraa waxay ka cabsoonayeen maadaama eritriyaanku badnaayeen in dabarjab lagu sameeyo eritriyaanku isku qaybiyaan haddaba maxaa dhacay walaalayaal mulxuley baa laga maamulayay buurta marka la joogo mulxuley bay joogeen niman koroneeladu aadan sheer nin aadan sheer la yidhaahdo waxay joogeen mulxuley iyo rag kale waxaan sheegaynaa si baan u kala qaadi doonaa wax laakiin waxaan rabaa horta xaggu ka geysta guusha dagaalkii markuu bilaabmay walaalkay ayaa gruubkaasi ku jiray debeen ma sheegayna waxaad noo xaqiijinaysaa xaqiiqdu waxay tahay ninka uurweynaa watay oo maratayni labaala marka waxaa dhacay dagaalkii baa dhacay nimankii eritriyaankii xitaa waxay gaadheen inay isku dayaan contrataggii ay sameeyaan ciidankii halka dambe la dhigay uu hogaaminayay ninka uurweyne hogaaminayay nin isaguba askari uu ahaa in la soo daba oo la soo jiiro dagaalku meel xun buu socday ninkii iyadoo la isku garaacayo booday ee raadiyoga qabsaday kabraalna maahin markaa baan u malaynayaa raadiyoga ku hadlayay lahaa war yaadaheen faarta la hadlayay faartana ayaa joogay ciidamada faarka war cad baa dusha ka haystay laakiin artilleriga waxaa watay nin la yidhaahdo war bal eega waa ragga maanta raba inay Jabuuti ka tagaan ee Ismaaciil ka yidhi noolka nasi dalkan kaaga baxnee dagaalka duumeera waxay ka geysteen bal eega ninka raadiyoga qaadanaya hadlaya markii dabarjabka la sameeyay bahashu qadhaaratay ee la hadlaya faarteele war waa la soo galay halkan ku soo weeciya qoryaha ninkuu la hadlayana nin kale wardiiquuha oo bud maraykan baa la yidhaahdaa artilleriga isagaa watay maxaa lagu sameeyey eritriyaanki si a cause de louis markay bahashu xumaatay iyo raadiyoga ninkii ku hadlaya taariikhda waa la hayaa ninkaa yar bay ahayd bud maraykan muxuu sameeyey ninkii kale wardiiqna artilleriigii cirka bahlo xitaa cirka lagu talagalay in loogu aa dhulka loo dhigay dhulka loo dhigay eritriyaankii salool baa lagaga dhigay guusha waxa keenayba labaduba wardiiq bay ahaayeen ninkana wuxuu ahaa ninkii hadlayay ka artilleriga dhaadhicinayana bud maraykan buu ahaa toos baa loo garanaya waa ninkii baladweyne ku dhaawacmay weeyaan markaan leenahay guusha xitaa kuwa keenay na Jabuuti inay saa u gasho ilaahay baan idinku dhaarshay miyaynan xiniya taabasho ahayn war ogaas xaggaa iga dhigba ogaas buu ka soo jeedaa iyo beel halka iga dhig ninkan keligii buu soo dhintay dalka waxaa kaloo la sheegaya inuu hiil walaal ku jiruu dhaawac ahaa weliba uu ciidankii dhaawaca ka mid ahaa hiil walaal ma ninkaasa konton kun ooyaya miya oo lahaa konton kun hala isii waxaaba ka nahayba konton kun ba inuu weydiistaba hadda konton kun la xawla walaa quwata ila wartan xaggee loo wadaa wartani halkee loo wadaa wartan halkee loo wadaa Jabuuti dalaliya anu ma garanayne Ismaaciil Cumar Geelle kuwii u difaacayay ee dalka u dhimanayay ee buurta u joogay ee la dhimanayay
بعد سدا لو غليو انو وحان ليه ودونتن ايا ودا ورتني وا تو كوا وين وي سياسه تن وا واخ كلي ولا لا يلدنك والله وديابنت انو لكن وان كيابنهي رنتي واخ دونتن ودا وايو ورغي اسو دنتي ويان mar kale aan ka hadlayo horta hadhow aanu ahaato ciisannimada iyo waxan kale la taabtay laakiin ninkani kaas u aha cotton kunna u dawarsanay maxaa dhacay dagaalkii marka laga soo laabtay dumeera dhamaatay ninkii kowlaha labaala la siiyay ninkii sarjanka maxay waa lagda liciyay ninkii kale waxba la siinayay labaala saddex la laga dhigayay isaga kabaraal sheef lama siin haddii aan khalad sheegayna waa wax kale laakiin markaan wareystay dumeera dabadeed كبرال شيف لو قمت لي نينكا مانتا وي كبرال بوها مركا مركا لا هيسيه ما اوغتاهي اسكاريو دنا لوغو هيسيه ما حقيق با مس هو خيانه وي نينكا هادابا مانتا كيرغي بو هادلي و هو يري ديباتدا ساي هيسدا بس وها اني نيهد ايغا ديشي انو ولي بنا ايراهدو adugu inaadernimo inuu eegayo ciise jacayl boqortooyinimo inuu u fikiro sidii boqor ogaas isagu isxil saaru yiraahdo warde hadaba kuma dilayee bal nool kowni siyo dawalay gaarsi waa tan ka seexan kari leenahay wey ilaahay baa igu amurtay waa tan ka seexan kari leenahay wey nool kowni siyo dawalahan gaaray buuriyo halka gaarsi war ma adoo u dhintay oo dumeera korkeeda joogay maalintii baad ugaga tagaysaa qolo aan dagaalkaba gelin oo jandaarka ka mid ah war waa cadaalad darida iyo xaq darida dalka ka taagan weeyaan ilaahayna reerkan wardiiq ee boqorka loo doorteen ilaahayna iyakana dhibaato kale ku saliiday anaa maanta nii sheegaya ko boqortooyo ciisaan ilisiye baa laga yiri iyakana problem baa haysta reerkaas waxaa laga yiri wardiiqo boqortooyada ciisaha tihiin ahalina la yiri haddu mid siyaasi ah la warnaga aamus ogaaskaad ceebeenaysaa haddu nin kaliya tah la yiraahdo war xoolahay warnaga aamus ogaaskaad ceebeenaysaa haddu nin kale joog war hana soo wicinina abihiin iyo kilabta tihiin iyo goddamit hana soo wicinina anaga reerka sharaf talana kood iyo kood diqsan weeba dulman yihiinba ogaaska wax kasta loo saaraa ma hadli karaan ogaas baa tihiin dood kama qayb geli kartiin ogaas baa tihiin cid dulman uma hadli kartiin ogaas baa tihiin meel wax kama sheegi kartiin ogaas baa tihiin nacam waa dad ogaas baa tihiin lagu rabo iyagu inay waxba ka hadalba waxba kama hadlaan iyagu hadal uma furnaba ninkaas halkaas soo galu hadlayo sidii uu hadlaa anagu boqortooyaanahay ogaas baanahay war anaga hadlaynaa xitaa oo cid kasta hadli ogaasku soo unigii mooday inuu ciise oo dhan u dhexeeyey isagu goormuu noqday wardiiq ogaasku soo waa la qaado nin ciisaa weeyaan laakiin wardiiq inay hadlaan ee dad wardiiqa mise qoolada ka mida reerka hadday hadlaan ma ogaas ka hadlay ogaasku waa ciise ogaasku ma reer buu ka mid yahay waa yaabka kale soo baxay wey ninka imka waxaa lagu haystaa maxaad noo ceebeysa ayuu ceebeeyey reer wardiiq la yidhaahduu ceebeeyey oo reerka wardiiq soo reer ciisaha ka mida maa may waa ogaas oo ogaas kusoo ka ciise oo dhan u dhexeeya goormuu wardiiq gaar ugu noqday war bal adduunka iyo taxaanka reerka haystana bal caganka eega idinku nala eega waxaad u arki laadihiin wardiiq qaylinaya waxaa laga leeyay adu aamus ogaas baa tahay hadda waa isagoo dhibaataysan baa laga leeyay aamus ma hadli karo war ciisaad ka mid tihiin ciisaha dhibaatoonaya oo iyaka la dhibay ee madaragta ee wax kasta haysta ee dhibaatooyin kasta le unbaad idinkuna ka mid tihiin hadla ogaasnimana waxba yaanan ligu xidhin ogaasku reer ciise la yidhaahdo dhan buu u dhexeeyaa dhibaatadiinni iyo cadaalad daridan ilagu hadlana sheega oo xaggaa soo joogsada oo hadla laakiin mid baan sheegaynaa oo maanta baaq aan u dirayaa anigu dhammaan ciyaal yaryaroo halkaas soo gala waan arkaa oo qeylqeyliya oo sacabka u tuma madaragtay ismaaciil iyo okeytaa waxa anigu danahayga maaha ninka raba inuu ismaaciil wax u tutumo danahayga maaha laakiin mid baa maanta nin sheegaya ciyaalow
mid baan nii sheegaya ogaada arrinkan haddaad meel saari weysaan ood ninkaa caydaan iminka ninkaas oo kale waa nin rbb buu soo serveeyey iyaguu shaqeeyeyba burtu u koray uu dagaalamay qori buu jiray uu dhaawacmay baa lagu leeyahay isagiiyo rag badan intaasoo dadana uu badbaadiyey oo ninka radioga ku hadlaya kabraal buuha ee maalintii lahaa halkaa kala hadlaya artilleriga ee ninka warcad la yidhaahday cismaan dibed oo faarta joogay ninkii u sheegay uha markii dhabarjabka lasoo samaysaa ku hadlaya radioga ilaahay baan idin ku dhaarshay dagaalkii markuu dhammaaday dumeera kabraal sheef ma la siiyey may markhaati baa wada tihiin oo annaguna markhaati baan nahayn ninkaa muxuu ku dawarsanayo maanta ku hadlaya kotokun isiiya sooma lahayn mishaaradiisu waa intaa waa kuma waa kii dumeera u dhintay haddaba ciyaalka rbb-da waxaan rabaa inaan sheego maanta ninka rbb dadka u sheegtow madaxweynaha ismaaciil cumar miyuu nan odhan ciidanka ha laga joojiyo waxa la yidhaahdo blokash maalintii ee rasaastu dhacday ee yarkii samaroon ee garrepublikaanka rasaaska lagu furay kadib madaxweynuhu miyuuna odhan ciidanka ha laga joojiyo waxa la yidhaahdo blokash ee lacagta laga xidhay laakiin iyaka ha la xidho ah waa san warka ku hayno ma garanayn hadda waxa xagga dambe ka socda laakiin waxaan war ku maqalnay madaxweynuhu inuu yidhi ciidanka lacagta laga xidhayo ha la joojiyo dhibaatadaasay leedahay lacagta ha loo wado laakiin isaga xadhig ha la xidho waa maxay caruur baa gaajoonaysa dhibaato weyn baa imanaysa qofku isciil badayaa aw haddaba imise rbb baa jirta maanta markaa in la yidhaahdo paralel in la yidhaahdo diagonal in la yidhaahdo triongalba waatan cadde hadalkuu madaxweynahoogu yidhi ma waxaa la beeneenaya imika marka ma isagaa la rogaya dee noo sheega waa nila rogaynaa anagu isaga ma rabne noo sheego xagga nigala qabanay waan rogaynaa laakiin cadaalad darida ka daaya annagaa nila rogaynay idinkaba waad rogaysiin waa ni arkaynaa madaxweynaha waad rogaysiin laakiin annagaa nila rogayno isaga ma rabne noo sheega oo waxa jira iyo siday wax u jiraanba annagaa nila rogayne because wuxuu isagii idhibaaba xitaa xaggan aan arkaynaa in la beeneenayaba marka odagan haddaba markuu warka maqlo siduu fikiraa markaa mise mama maqlaba imika uu maqli inuu ina ogaas uu xaggaa ka qayliyey oo blokash lacag laga blokeeyey uu ku qaylinaye muxuu bal odhan doonaa waxaa ma odhan doono dee waxaa ma odhan doono haddaba waxaa weeyaan madax waxa ugu qaalisan waa meesha ugu sarreysa waa halka ilaahay loo dhiga weeye beel marka la yahay iyo reer marka la yahay gaar ahaan dhulka east africa aan ku nool nahay ogaasiyo iyo suldaano waxa la yidhahdaa jirto waa sakri lama taabtaan wey ani dhakayga dalkanaan sweden ku nool lahay boqortooyada sweden dembi maba galaanba xitaa hadday dad dilaan maxkamadda lama keenayo waa xeer jira wey cadaalad cadaalad macal haddii uu dhibaato galo ninka madaxweyne boqortooyada lama keeno reen elizabeth xeerar ma qabtaan waan wada ogsoonnahay waxaan moodayay inay qiimahaas annaga naga taagnaayeen ogaaskeenna beesha ciise iyo maxay heedeenay suldaanada canfareed inay beesha xaggaan naga taagnaayeen xoogaha warbal dadka waa dad reere matale daaya tiina lama eegin magacuu sitee waxayba noqoteyba ku riixba waaba goole waa gool la dhaliye ku riix waan ku taabanaynaa marka talo maxaa noo tal maxay tahay markaa inaan samayno diagonal iyo triongal iyo paralel iyo rectongalba meesha way wada joogaan maanta anaan ileh annagu waan la soconnaa laakiin maalin dheereen waan sheegi doonaa because iyagaaba imika isku cadcadhoonaya waxay iskugu cadhoonayaanna waan naqaanaa waan la soconnaa laakiin biyaantoona waan sheegi doonaa waxay isku wada hahaystaan siday iskugu hahaystaan waxaana waan ka sheekeyn doonaa laakiin ma rabinba inaan halkaa la galno waayo waa ruwaayado iyaga dhex yaalla laakiin maanta waxay taallaa waxa weeye goolal waxaa layska dhalinayaa aanan goolal ciyaaraha ku jirin ciyaarta kuma jirintan in ogaas wiiluu adeer u yahay oo jabuuti dhex joogoo dulman in la riixo bal maxay soo kordhinaysa aqligiinna soo lama ogeyn consequensyada keenayso maye waxaa layidhi ku day ku day baa layidhi kuwan ma kacayaane inal waa maxay waa dad bakhtiya bakhti bay wada noqdeen khalaas sidii kolba reer loo garaacay ayay hadday toolays wada daawadaan waa xaggii nin ciisaa 2017 markaan jabuuti tagaan ka yidhi war inaadeer ka waran ciisaha reer jabuuti war ciisaha reer jabuuti dad maaha buu iga yidhi biibkay barteen buu yidhi wallaahi magacaa yidhaahdee waan qoslay maanta maxaad ka wadaama yidhi ma biibka la cabaa
ما هبوا ربيب كلا عبي بيب كلا برتين ونين بادية وحي قال عيسى رجي وزي ربيب كلا برتين والله بيب كلا برتين بان ما بيكوز قفان دمير لهين وحبيب كلا برتيوي وحان دمير لهين ويسكن نحين كوغو قوكو سرعية بقرطويو دو دي مركة لطابتان عند كعين ورحاقيت كالنوشين قبيالت ماشي ما وابع عدالة ضريبة كو عدالة ضريبة عدالة كو نكن دل بوسو هالجميع حدنا واحد ويا مجابو هوسنا وحوي أنتوا حاجة صفر يستور والحتاب بقرطوي دي بنو تقول له إسماعيل عمر المادي الردي لما تابته واحد لقوا حشمة يا إسماعيل عمر منسترك المادي الردي لما تابته واحد لقوا حشمة يا منسترك كورنالك المادي الردي يولاليه يأهل كي لما تابته واحد لقوا حشمة يا كورنالك لكن أوجاسكا المادي الردي يأدي الردي إلا تابته وين نقطة سوما ده تاوان رقبة قدن ليدي هنا حداد هيلي ويدان هورتا نيكا مركو صبح واحان لانا ابتيو قوري عار ريباكو بدبادي ساديقا مركات صبح دي المها جينا والا قاتي اديقا واحا كوتا اللوات قرنيسا تيد دوميرا اكردك توانا جبوتي نكر ردا ايان لانا تيد دوميرا اكر ردي ايان لانا هاي وانا الحاجة كر ردا مركات صبح دي دورتا اتوبيا دادك جوغي ايو افرتان اوغاسكا كود دوا وريغانو انا اوغاسكو مدحاس ayuu noo saaran yahay suldaanka afared madaxaasu noo saaran yahay nin kasto oo bel boqortooyo iyo mad aragtay sample sare oo aba madaxay noo saarayeen laakiin in la isku tuntunto waa signal la diray weeyaan de hadii aad maanta fikiri weysaan oo ka dhidhin weeydaan waxyaala qaar waa ceebay tacal waa biibka ku bartay weey bahashu ma hadday halka marayso ee imika inta gaadhay haday toola dagaalka wayna cadeysanaa sooma war dagaalka sawina cadeysanaa ma walaalayaal haday toola halkaas ay maraysa ki dalka u soo halgamay baa sida loo galayay iyo magacbo iyo maamus lahay sooyna dagaal cadeysanaa ma haday toola oo iska dhigna sheekooyin ka yar yar ruwaayadahan iyo way dhamaatay haday toola si kasta iyo dhinac kasta oo laga tusay sooyna dagaal cadeysanaa ma سوينا نس أبابل نما مركا هذا وأنت شنو أنت شنو هدي تولي أنا رنو ورسين وقعنا باشن كم كيكرنا هدي كلا سين وقعنا وحنو ملينا يينا أختي بدن عنن هيسن رنتي أنا استحم ماذا سديسن بان صوغ قلب بيتري ويني جب حجرا ما يبلس لكن هل وحنا نيشي جيا waxa weeye wa ishaaysi u dhixdiinu aad ishaaysaysatiin ciiso waxaan iliga faa'iideey dibaatada maxaa keenay ma taqaanin inaad kala joogsatiin oonan buldada bulti in la waayo bultu sheegay maslax in la waayo maxaa keenay mamasanki u soo halgamay calanka ayaa la reebay mamasan kara la siiyay nin inaadirkii dulmay muxuu oran karaa waxa ma oran karo uu jabayde bulta ka baad ayuu dili ma inaadirkii ugu dhawaa uu dili may odax gobki dalka u soo halgamay ba odax gob kale loo dhiibay odax gob ayuu dili ma odax kale uu dili may buldeedii ba dhimatay hadda ni sheegay aan qirxinaya ci horoonii soo halgamay ma aha horoono kale loo dhiibay horoonii kale baahsada ka dhimatay mayna deerkii uu dili may bulti xagaas ay ku dhimatay isaaqi soo halgamay isaaq kale loo dhiibay isaaqi halkaas uu ku dhintay bulti waxa ku dhimatay ayaa la dili bay noqotay oday kastaba isagoo dhafoorkii madaxa haysta ayaa halkaa lagu soo gaaray ka hadda tirada ayuu ku kici ka doon haduu ayuu ka dooni hollihii soo halgamay hollo kale loo dhiibay bultu hadaba maalintaas ay dhibatay u fiirsada ninkay doonta ha noqoto jabuuti waxaa ka dhacay 8 jabuuti ka dhacay suicide wax la yidhaah oo xornimada lagu qaadanayay suicide 8 baa ka dhacay labada ugu horeysa 15 maayo waa taariikh hore saddex kala jirtay oo iyadu dhacday 1968 bay dhacday xabad waxay ahayd Cali Aarif baa la hortagay rasaas saddex rag baa la hortagay anaan ii sheegaya saddex rag baa la hortagay Xasan Roob la qayaab nin rawlaal doon u ahaa Cumar Cilmi Khayre nin horroon u ahaa iyo waxaa la tagay nin la yiraahdo Yaquub Dir inuu haaban u malaynaya Hollere Maxamuud saddex baa la hortagtay soo ma fahmin صدح ذات رسالة يا
مجاعدو ده ترسالة دولة ده دمبنا وانيجش وانيجش هيكين دونا دولة ده دلنا دونت هذا هو هذا عكرت تروى كرت كات قرحة بالغو طورة نمان لغو بيكسني رسا قرحة لغو طورة واحد يد مجلس كويالي مجلس كارك باكود انت صدق باك قالي هذانا لا يا حيد ميد مما سنة يا ميد كلو واحد سلسل سعودي هرونا قالي كسر نقو ميد بعد جرا كلو سنة قرحة كلو كرد عي إن كرتين كرت دو مجلس كويالي مرة بينا شجع واحد قف كلو غو بيكسني لكن أنا واروجه هل كان نمان كلو عيسى قالي بسس كي والله أفضوي بسس كأف رقبة قالي بس كأفر رجبة أفضوي أفر ترجع أفضوي وحى هاي اللبا وده حجبه إيه اللبا رفور لبا كوي هرنا وحى جلي أفر دجال بهد أفر دعدي هد أفر تدعدنا نمن هرنا يمر ولا دون يو هلا كل جريبه هاي أفر طهر بس كلا أفضوي أنا أفر باقش عيسى ودقيشت لبا وده حجبه هاي رجلان يو حرم ما ينيا نيكي لورن جري مخلخل مخلخل هبل هبل مخلخل نم كاس يا نيكل إيه اللبا هلا أو من نية هي رير نور من نية هي ري محمود وكا سوري سوري رصاصتي لا لهور تغي علي عارف صدح لي قشاي وخي اهايين سوري سوري ري محمود ما هين ري ابكر بوها فور لبا ابكر وها نكن مانتا لا خيري بوها هان كسودو ودخ غبسو نيمتيرن سو هول نيمتيرن وخا حدنا سو بخ جناله يا هاتف هاتف وانن اساقه لا سودا يا نم قبيالاد ملي كو لاغين كوميسار كي تجور لا سو اف دوبه هاتف يا وخا سو اف دوبه جناله labadoodu waxa halkaasay ka soo afduubay ni saad muusuha haatufna ni saaqwa halka ba la soo gaaray waxa dhacday hadana ma aragtay in markii umar cilmi yalla xiray ee dil baani waxa kumeyna la yiri ayaa la yiri hal ka saddex kala hadana muqdisho afduubatay wat atontayadi waxaan ii tirnay suicide waxa la yiraahdo halgan ma halgan ka cid kasta gashay dagaalka cid kasta galeysa laakiin waxaan ii sheegay suicide qofka galay in wax suicide صدق هباك الشيء حق هنا نسا مرونا مقدشو رقي أفضوه نسا مرونا نين ولا لدونا إيو نين إساقا نكا نيشيغا يهاتف ليراه وانين إساقا لابد جربو غلي تقال كيبار دماذي انتا انيغا سوشي كي يوردن نين وحبا كمو نقل إلهي باني دي كوداشي سوري سوري غوليس إغار رالي هذا بس كي مركي لأفضوه اللي يسكوكو إيمي دي بس كماركي أفر تارك سواف دوبين اللي يسكوكو إيمي دي اللوغا هرقيسا وحاكي إيمي دي صدح كالي غولي سنين لغير هذا وانين مماسانا موسى أحمد ولاشي بارداش وانين كاس إيو حاكي إيمي دي نين لغير هذا إن محاي إن محوها حسن علمي قلدون ويساو مردن بديبتين نغضو وانين هورونا ينين كالي أيا كي إيمي دي أورانفور وها أو حالكا تغي أو يوغو مركي دنب اللوريغي أو دقالكا كاقيب غالي إن البس كماركي لابدو تنبان باكي إيمي دي هرقيسا حسن قوليس سو نيما ودا تيرين عنفرنا هاو شيدي ودي أو وحا كاميدها أحمد ديني يرقي أنيسو شيدي جيرني أو حالكو غيقونا كوودي قوبو نيما دي مالين تايد دعدي ولا ليال حبت كلياتي رقاس أنيسو ودا تيري عيساها وردن أها ماركي قوبو نيما دي ايد دعدي قولا كلوم باسكا سمي ستي حال كان باراليل باراليل كان مالين تاسو بلامي دولت كلوم باليسكا سمي كي هوروني حال كان جوغو ميد كلو هورون واركا ودنها هم باجابي بلتي با كباري بلتي حقاس اي كو دماتي كي اودخ غوباي سو غلوي دو اودخ غوبو كلوم با كيدا رانا كومتلا بل عيسو بلده بلتو نيت جوب كي عيسا كو دعي مالنتاس الا هدا كجيفان انا ني شيغي نيت جوب كدعي هلكاس بو كدعي نيت جوبكو الا مانتا وين هدا اودياش وحيسا او امسيين وا وها ايو كهلا ما إنا دير كي الرماد بوكاها اللي كريا وفجع عدد كان صوفوت ساريوي وحال اللي إيدي حسن قوليد وصوها القمي ورما ما سنينتي وصوها القمي تدالك وانقرنا إنا محايا قلوكو ديه ويقرسيك بل ويديه حتى ما سن لو ما ديه ويو بيكوز لما الربعين كرسي ما وضا فريسان كران دير رقاني يا رقاس أنا نيشيغي واسيد إيمي كان نيكان أوكال لو نعيو دقال دوميرو قالي نيكان حين يوليا دقال دوميرو قالي إيمي كان دقال لامرابو وغالاقا حجمونا يا جندارن كماركا لغو أركو شاال يربو سو قادن سابو فريسانو أر كابتن كهيه ماذا كابتن أبو كلي ماذا دقال قلو كلي معسيو إيك لامرابو وغالاقا حجمو دا رقنا نيشيغيو كراس للم فريسان كرين إربيبي كراس إنا عندولي ها وكا إنا عندولي إكزاكت إيه سوسايت كن كومي جيرين وي رجل هذه كرسي لا فريشة توي حجمونيا إن الدعوة ما حد سوقبت كستفيلة
maxaadee tahayna waxaa ma tihid waxaa jimmood waxaa jirta war diiqa xitaa laftigooda cilmi booshari oodan la yidhaahdaa ku dhex jiro oo halganka flcs ka soo qayb galay looma dhiibin oode kaloo roobloobsiya loo dhiibin oo inaad erki maxaa la odhan laakiin maxaa loogu dhiibi waayey maxaadeenina booshari fotiisii u dhalay ma naga daa waa ilmaadeerayaashii markaan ileeyahay ilmaadeerayaashu waa halka ilmaadeerayaashu waa ta lama rabo kii soo dhintay inaad erkii baa la rabaa nacam kan lalama fadhiisan karo majliska odhanaya waa laga xaajimoonaya halkaasay ku dhammaatay bondkaas bond kalaa bilaabmay haddana oo ilaahay daacad uga dhigay oo ismaaciil cumar iyo xasan guuleed elbaa'idii iyo erbebeeday sameeyeen idhi haddaba annagu ambaqaad cusub halkaasaa laga ambaqaaday tu kale cusub baa laga ambaqaaday tii cusbayd sabin lagu fara adkaada mahayn waxa ani aan ismaaciil cumar iyo dowladdiisa aan ku saamaxayn aanana ku cafinayn baa taasa war adeer ismaaciil raggii hore la loolatamaysaynba waabaad ka badisayba aakhiray wada galeen awood ma leh waad ka badisay ilaahayna uu kuu yili khiyaano say rabta ha noqoto odayaashii halkii bay ku adheen adaa qabsaday ma caruurtoodaad ka jaraysaa marka waa taa haddaba weeyaan waxaan ku haysanaa anagu isdaba wareegii iyo wixii waabaad ku faa'iiday waad ku badisay aduu ilaahay madaxweyne kaa dhigay war uma dhammaasintiduun waa maxay calool xumadan inta leeg waa caruurtoodii wey waxaa weli oynaya waa fu-aad waa mid kale waa mid kale waa mid kale hay aabayaashii hadda way laabteen baan yidho sidii baa lagu aasay ilaahay baa idinku dhaarshee goor may dhammaanaysaa biiligan iyo calool xumadan intan leh goor may dhammaanaysaa haddaba we have to wake up maanta waxa tan loo sameeyey waa saad u kacdiin oo canfar u caydiin canfar markaad caydiinna voodka waxaa la rabaa canfar in lagu kacsadaa la rabaa voodkan lama hayo soomaali araan nii sheegaye lama hayo canfarna lama hayo ilaahay wuxuu u soo saaray niman canfara oo siyaasiyiina runtaa loo sheegay soo waxaa la rabaa maanta in gaashaan laga dhigto canfar arrinkanna waxaa la rabaa inaan canfar aan daba dhiganoon cayno oon dhulka ka saarno oon maxay ka saarno oon daba dhiganno canfar si ee canfartu u yidhahdaan war ismaaciil ismaaciil baaba noo dhaamaana ke kuwane macaaridka nala eh waa filinka la wato laakiin anagu canfar caayi mayno sakariyaan ka leenahay war sakariya dagaalka maad gashay adu dumeera sakariyow ninkana aad maad aragtay lacagta ka goosatay dumeera ninkii raadiyooga qaatu ahaa ninkii ciidamada artilleriga dhaadhicinayana bud maraykan buu ahaa waad garanaysaa waa nin wardiiqa oo mid kalaan iloobay mid kalaan iloobay maalintii dagaalkii dumeera waxaa ku dhintay ku yaroo la yidhaahdo sharmaake naanaysta iisoo qora naanaysta iisoo qora halkaa sharmaake maxaa la odhanayay sharmaake maaliyaan muha sharmaake kii yaraaye ku dhintay ee ninka u laabtay nin dhaawaca ninkii u laabtay ee soo qaatay dhutunka soo sartay magaca iisoo qora way ku dhex jireen raggaas garanaynay sharmaake muxuu ahaa sharmaake maaliyaan muha wareeba sharmaakaa la yidhaahda uu laabtay ninkii soo qaaday tunka saaray buu ahaa kaa yar xitaa ee ku dhintay wuxuu ahaa ninkan maanta raba inuu magaalada ka baxo waa reerkaa wardiiq laakiin abtiyo waxaan ka jeclaa inaad tiraahdid waad u fududaysay odaga markaad kalahayd noolka iyo si aan kaaga tegay waad u fududaysay intii ogaasnimo ayaad isticmaashay ee aqli laakiin waxaan xasuusanaynaa sharmaaka meel yaayuu u dhintay markii ninka dhaawaca cid ka daba tagta la waayay dagaalkii dumeera ninkii soo qaatay tun ka saartay sharmaake muu ahayn sharmaake nin wardiiqa ma ahayn walaalkii baa la qaado jandaaranka la geeyey walaalkiina waxaan maqlaynaa in laga eriyay xitaa walaalkii jandaaranka sharmaake sharmaake katina ma saasuu ahaa sharmaake waxbuu ahaa balaa yarkaasaa ku dhintay geesi geesi dhaluu ahaa raggaas uu ahaa kotoka kun maanta laga haysto ninkii laabtay
markay bahashu xumaatay ee ninkii la dhaawacay ayaa laabtay jandaaran koodan iyo militeer koodan way ogsoon yihiin ilaahay yow watan waxaan sugaya seega inaa la wada ogsoon yahay beenna maaha wallahi baan idin ku dhaarnaya ninkii yaraayee laabtay ee tunka soo saar isagana dhintay sharmaaka la yidhaahdaa sharmaakeen maaliyaan iyo waxaasa loodhanay nin wardiiqu ahaa kii artilleriga soo riday ee dhaadhiciyey faarta haystay cismaan dubad ninkii haystay bud mareykan buu ahaa nin wardiiqu ahaa ninka raadiyoga qaadaya ee isaguna qaylinaya halka dambe kuwii la dhigay nin wardiiqu ahaa dumeera raggii maalintii wax weyn ka geystay nimankaasay ahaayeen nimankaasaana maanta ka takunu ooynaya oole magaaladan ka baxaynaa shame on you reer jabuuto shame on you aabbayaasheen iyagoo foorarey baxeen ilmaadeeradood bay u daayeen iyakaa u daayey aabbayaasheen baa choice ka lahaa way u daayeen iyagoo soo halgamay oo cudeen banaanka joogay ilmaadeeradooda wax laga wada dhigay iyakaa u daayey annagu ma u daynaa maanta annagu maxaan ka galabsannay nimanka ay naga jarayaan weyba ka badiyeen ba aabayaasheen qabriyeeba wada galayaan awowayaasheen iyo dadkii usoo halgamay qabuuray wada jiraane maxay ka jarayaan ummadda maxaa looga goostay ninkii dumeera ku dhintay lacag yar maxaa looga goosanaya bal waaba faja in ismaaciil bay rabaan inay rogaan dee ha rogaan noo sheega annagaa nila rogayne annagaaba nila rogayne ismaaciil waryaada paralel iyo triyongal iyo waxaan sheegana diagonalow noo sheeg haddaad ismaaciil rogaysiin oo ciisaa ku kicinaysiin noo sheeg annagaan ila galayne because tan aqli maa hadde tan wax dhici karaya maa fuaad baa arrinkiisii uu ina cumar maareyn kari leeya oo nin kale ogaasaa lagu soo saaraya dee idinkaa kubadaha tuuranayo idinkaa isku watee annagu waan ogsoonnahe laakiin annaga noo sheega annagu waxaan rabnaa dhammaantiin ba inaad wada socotiin dhammaantiin ba inaad wada socotiin ma rabna laakiin kubaddan dhexdiinna sharmaakkatsitan footballer ila bitaabalbalcaadi wala soo ninkii dhintay soo ma wala ninkii dhintay buu hawakaa marka waxaan leeyahay dumeera sakariyo dagaalka ma gashay anagu kuma caayana sakariye laakiin midun baan ku leenahay waa waxaad ka xaaji mootid dumeera ma tagtay sakariye haddaba ninka lacagta laga goynayo walaalkii wuxuu ahaa sharmaake ninkii markay dhaawacu dhulka yaaleen dhabarka soo saartay buu ahaa axyaa wadane wallaahi waa naxdin wey wallaahi waa naxdin lama taabtaankiina in la taataabto lama taabtaankii le capitaine cabdiraxmaan xare maka ma ninkaas waa ninkii bleseega marka walaalayaalow ninkani maanta ogaas huun ha u eeginine dagaal dumeeruu ka qayb galay iminkana wuxuu tagay saan ku maqlaya hiil walaal buu xitaa joogay oo dhaawac ku soo noqday hiil walaal waa ninkii hiil walaal ka imiday baa konton kun u dawarsamaya waa ninkii codka ku hadlayay raadiyoga maalinta ee dumeera raggii dhabarka u dhigay weeyaan waxa maanta konton kun ismaaciil weydiisanaya maxaa inoo haray wartani anu waxaan ka yaabay dadkan erbebeedow warraggani miyaynan waxaad idinku aaminsan tihiin raggii difaacaya miyaynad ahayn raggan erbebe baan ahay ismaaciil baan taageersanahay raggan waa raggii dalka difaacaya soo ma anu inaanu hadlo ma uma hadlayaan war waxaani mabahsadaa ka dhimatay sharmaake emmanuel waka inaysaa taab waka wala wala sharmaake emmanuel wala magacu sidaasuu ahaa allaahu arxama u duceeya walaalayaal soo qora ninkaa yaree sharmaake geesinimo ku dhintay geesinimo iyagoo ka soo wada cararay daawaceeni iyo meydkeen iyagoo ka soo cararay ayuu u noqday ninkaa yar sharmaake emmanuel waka ninkaasi wuxuu ahaa raggan maanta leh noolkana sii aan dhaafne ninkaasuu ahaa canfarna way ku jireen ragga canfarta faridada waa la garanayasaa ninka cali yuusuf iyo man axmed yuusuf waxaa la yidhahda isnaga watay group ninkaana dhaawac buu ku noqday dumeera ilaahay naxariis janna ha siiyo annagu waan jecelnahay askarta laftigooga annagu uma eegno erbebe iyo mucaarid uma eegno laga yaabaa maanta ninkaasaa u dhibaatoonaya inuu u codeeyaba erbebe laga yaabaa ninkaa maanta sidaa u dhibaatoonaya inuu ahaa dadka aaminsan siyaasadda ismaaciil cumar geelle
أولها إسماعيل ونولو لكن وحبا جيرا وحيابا لايسما قبانا يماش رونتا لايسكما شايا يماش وركا جوكسو نكاني واسكري أرورتي ساقا جوني بريم حاد ربطاينو سامي مجرد أناقو هادا باشاكا وحنكو سوقونا ندينا خيانا مربا يدعدي وانا لغو قوليستي نمان كان نيسو تيريني انتا سو جر واوحان نيجا يلوبي palmier au zinc palmier au zinc malinti gobnimada laba palmier au zinc ba dhacay laakiin 70 saddon iyo laba qof ba ku dhimay saddon iyo laba qof ba ku dhaawacmatay intaas oo qofna way ku dhimatay waa tii lagu qabsaday he umar cilmi khayr weeyaan laakiin su'aasha taa waxa weey weeba nool yiin maanta maxaa dadkan war qarshiila muxuu aamusay su'aal ba jiraysay qarshiila barki loodan jiray uu aamusay كليجي مو أمسينه وحنا دم بساسا كودا نعري قرشيله وهذلتو إسه كليجي ما هين أضيال بدم بلا لها هلا أنا وحنا حسوس تحافظ أفياسيون هذا الربلة أو في فيان سميني ياسين يا بحاجة مبقول جري حافظها إن بنا نجو مرت مرجر لها هين والله وحنا حسوس هذا الربلة صوص هذا في فيان أم بسمين جري هذا الربلة وح وكف كره كهلا شيء وضد دبات كودا نعري سو هالجمي رفاضي ديجل جل وحكمي أدون كمدرتي أمريكا هوا كفرت اللغة حكومة قالي سوسايد سمي أم بلغيري نكم بابا إذن كم مرتين نيم منسترا نكم بابا إذن كم نيد بيتي بحسد دي جبتي بلتو حدا ما علي تاسي بابا علي بلده قريك كلو ارتق على عارف بلده رصاص تحان كتور بلده بامك وقلي بلده بلتو ما علي تاسي دماتي جبكي بلتو ما علي تاسي دماتي نينك دلينا نينك استينا دير كي بادري المادر رياشانا دلي المادر رياشنا سياسة باصة ما يسي وإسماعيل عمر قال لي حسن قوليد أي مسؤول كهايين وين كوك قوليستين المادر رياشي يكي قول بيدليين أو رياشي كلا ولا قبدي وين دم ما تدي مركا وأنبر تو ولي بأنبر تو ما هو أن زيرو أو رياشي سؤال جمال قبدي هو أن زيرو دي ماشي أني تقبتان أو رياشي مركا السعودين أي وضع دينتين أنا قاون من نوع سحان فلان ما هي أنا قاون جو جوكسان إياه محيينك هذا الرب لوجو جوك سنيا محيينك يوم عمر عمر علم خير لوجو جوك سنيا محي محمود حربية فامي الكيس لوجو جوك سنيا محي لوجو جوك سنيا هاتف إيه ما أدركت عمر عثمان الرابع دت كوجا محي لوجو جوك سنيا واي وابد كبر يسوي كات ركاس الميسة محي ودليسة وطن كيا بناهي إن كل عفين دونين ويان تان كل عفين دونين ويان تان ما أنت بعدينا إيه أوجاس لوجو سبينا وامت aad haddii tola inaan ka fiirsano oo ka fikirna Queen Elizabeth misabba qorada Sweden misabba qorada Norway odayga adeero ah hadda doonatid boqortooyada Elizabeth ba ayday waa war cad weeyaan waa war cad weeyaan yanan been lagu sheegin democracy iyo madaragtay warka yana lagu keenin even in the mention in the democrat adduunada democratka إليزابيث فاميل كيغا مجلي كريسيد بقرطوية دا إسويدان داد كوغانا مجلي كريسيد والغوين بكوز هاداد قفكا عاد وحو جيستيد اندركت لبادو عاي تميسا وواحد عايسا بقرطوية دا سو أناغا وانا لغو سميادة تا اوغاس كتن كون وليبا شاگانا ايا كتن كون موسكا سيا والا جرين ايني تابانا يسو دنبا لغالها لكن دانتي وان شاگانا توغينتا waxa ka dambeeyay waan sheegayna laakiin waxa la rabaa inaan aanfar taabano ma taabaneen aanfar dear our brothers aanfar Ali Udin Ahmed Dini ahay hadana in ragasa ka soo jeeda niki muxuu haya garoona ragii falsiyasta qaar ko tagay ee la joogay rag walaalahooda ayaa ka soo jeeda uma caayna aanfarta laakiin waa kaashanayna de ilma de rayashana waa sareena waxaan ku soo celinayna waxaan ku soo celinaynaa kuwii iyaku u halgamay baashan ka naxayay in xariistu ku jirtay atlis maalintan soo ceshanana kama arsanayno waayo arsashadu waa dulmi kala bilaabanaya weeyaan marabna anagu iyagu aabayaashay markay awayaashi dalka u soo halgamay markay tuureen waliba ay la anaga inagu wadan anagu ma sameeyna sida maalintan anagu cadaalada helno iyaka xitaa u cadaalad fali doona an baqad cusub iyo waxaan bilaabaynaa muhubiya kalgacayl cusub
halkaas intaan wada fadhiisanno wada oran doonaa waa tiguraal badan garaash ayaan oran doonaa. Waan isoo salaamayaa walaalayaal, ninkaasi arrinkiisa ha laga wada hadlo. Reerka Wardiiq la yidhaahdee lagu seexiyeyna boqortooyaa tihiin idinku ha ka hadlina. Reerka Wardiiq la yidhaahdee laga yidhi haddaad hadashiinba waa ceeb. Nin Wardiiqa ma hadli karo, ma hadli karo nin Wardiiqa walaalayaal. Hadduu hadlo waxaa laga leeyay aams aams ogaaskaad ceebayse war ciisaha kale soo kuwa kuwa walwaala leh, oo ciisaha kale soo kuwa kuwa siyaasiya leh, oo ciisaha kale soo kuwa iyagoo kuwa tuugiina leh. Dee hadduu xitaa oo Wardiiqiyeesho tuug iyo siyaasi iyo basa maxaa jira dee mayma isagu ma yeelan karo. Waa la afduuwayaaba imaga ninkaa hadlay Wardiiq badan ba cadhoonaya nac muxuu hadlay u naceebeeye waaryaadaheen. Ciisaha kale unbuu Wardiiq ka mid yahay ogaaskuna ciise oo dhan baalay Wardiiq ma ha ummadda Wardiiqee dhibaatooreena hadlaan ha hadlaan oo xaqooga ha sheegtaan. Oka le capitaine Abdourahmane Xareed a été tué par ex parce que on a poignardé à Doumera et aucune enquête a été ouverte. Watas wata oka lag asal maxaa ka dhacay lag asal meeshii yarada lag asal ee la soo weeraray anagu de ma rabnay inaan ka sheekeynay rabaan. Lag asal saddex rag baa joogaan u malaynayaa mar la soo weeraray, saddex rag baa joogay, saddexdii rag ee la soo weeraray kadib way mid baa iska difaacay, onkeed baa dib loo furay. Waa lag asal waa way ogyihiin raggan la hadlayno. Maxaa dhacay kuwii askarta lag asal boostada joogay ee isdifaacay maahina kuwii kale ee soo weeraray baaba galo nolosiyada. Waa arrinka Ismaaciil Cumar weeyaan. Ogaaska beesha ciise iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa ninka taabta mise u dhowaada wuu xukuman yahay. Suldaanada canfareed ee dalka aqilada ka ah caruurtooda iyo wuxooga ninka u dhowaada waa halis, waa reer waxa la caayay. Anu wanaagsan yahay taas. Dadka mad aragtay aqilada iyo mad aragtay reerahooga ninka la taabtana filim kale oo laga wato weeyaan. Marka hadda waxaan sheeko kusoo gunaanadaya anagu waxaan sheegaynaa kuwii Dumeera dagaalka gelin een leenahay fulibaad ahaydeen oo xerada dhex fadhideen ha ina ogaasna wuxuu ahaa ninkii raadiyoga qaatay sharmaaka Emmanuelna ninkii Wardiiqa wuxuu ahaa tunka ku soo qaatay kaa ka baxsateen intuna waxay ka dhasheen beesha. Laakiin een mad aragtay ninka atiga yee yidhi noolkaysiya waa ogaasnimadii iyo aaqilnimadii ciise kuu doortay unbaad samaysay oo u fududaysay odaga. Ismaaciil Cumar waad u fududeynaysa waan ku arkay waad aqliyay waxaad tiri adeer iska daayo adaba nool kaysi may anagu ama sadaqayna taa waa loo dhintay meesha ha. Marka walaalayaal waan isoo salaamayaa haddii doondoon badan la galana waxyaala badan baan haynaa oo baraha bulshada soo dhigaynaa. Canfarey waxaa la isku rabo in la diro la isku diro maanta waa idinka. Laakiin arrin yar baan ni xasuusinayaa oo taariikhda ku jirta MPL nimanka la yidhaahdo MPL waagii axmed madarte gobonimada markii la qaaday la qarxiyey Palmio Zank laba jeer baa la qarxiyey. Mar waxaan u malaynayaa 1979 iyo dhukaa inay ahayd adhano marna waxay ahayd 1970 mid waxaa sameeyey Cumar Cilmi Khayre mid kalena waxaa sameeyey la yidhi niman canfara ayaa lagu xukumay raggii la xidhay.